هذا SDF-ta wasaarada shaqaalaha iyo madaxda wasaarada caafimaadka hay'adda shifaad iyo saxaafadda baad baan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runtii hadalkii waa la yiri waxaanu hayn wafti ka kooban wasiiro iyo SDF-ta oo u socday inay kormeeraan wasaaradda kala gedisan ee ka socda gobollada Sanaag iyo Sool oo ka mid yahay caafimaadku cusbitaalka Cirgaabo oo nasiib u helay inuu ka qayb noqdo mashaariicda muddo 2 sano iyo barba hadda hawshiisa socotay hawlo badan baynu soo maray waynu dadaalay waynu jeclayn inuu inoo dhammaado waqtigan ka horeeya wuxuun baa jiray sababay inuu waqtigan soo gaaro balse maanta waxaa wax lagu farxaa inuu maanta marayo meel gabagabaa oo aan dhammaanteen aad ugu faraxsannahay dhismayaashii waxaan rajaynaynaa haddii alla ka dhigo in dhowaan ay dhammaadaan haddii alla ka dhigo dhaqso oo inta xukuumadda madaxweynaha Soomaaliland aanan xilka ka degin aanu xariga ka jarro weliba aanu rajaynayno in madaxweynuhu xariga ka jari doono waayo waa mashaariicda waaweyn uu dalka fuliyey qolada dhismaha iyo cidda kale khusaysana waxaanu ka dalbanaynaa inay dedejiyaan dhismaha si arrintaasi ay u suurogasho dhakhaatiirtii waanu keennay way shaqeeyaan waad ogtihiin shaqaalihii shaqadoodii waa kala saari doonaa dhowaan wuu u bilaabmi doonaa gunnadii way u bilaabmaysaa qalabkii iyo daawadiina sidaa uu Anthony hadda sheegay waxaan isku raacnay in dhaqso ay u yimaadaan waa inta keliya ka dhiman iminka mashruuca waa wax lagu farxo waa wax dhaxalgala mashaariic kaloo badan baa laga fuliyay gobolka sidaa uu sheegay wasiirka qorsheyntu master qabyotire waa ilaa 6 mashruuc waa wax wanaagsan oo lagu farxo gobollada kala dheer yihiin ma jiro gobol 6 mashruuc oo noocan oo lacagta intaa lay ku baxday waddadaas inta ku baxdo keliya gobol ay ku baxday ma jiro ma hadda ilaahay baa iskale waxaa kaloo mahadaale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaani oo ku dhiiraday waddadan ay ka baqeen dowlado waaweyn oo awoodo waaweyn lahaa oo dhaqaale weyn haystaba ka baqay uu ku dhiiraday salaytoono hargeysa waxaan kasoo baxay lixdii subaxnimo waxaan halkan soo galay kowdii barkii duhurnimo waad garan kartaa maan umalaynaya waqtigii rafku jirayna waan iman jiray burcaan usoo hoyan jiray burcaan kastoo kalihi jiro 4 saan soo geli jiray halkan marka waa wax lagu farxo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa wadamada inoo suurtageliyey mashaariicdan oo lacagta ku shuba sanduuqa SDF-ta waa wadamada Ingiriiska Holland iyo wadanka Denmark saddexdaa wadan lacag aad u badan bay kusoo shubeen sanduuqa mid aad u badanna iminka waa laga rajaynayaa sida wasiirku sheegay oo bilaabmi doonta 2018-ka aad baan wadamada inaga caawiyay mashaariicdan ugu mahadcelinayaa waxaan halkan uga mahadcelinayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka maamulka iyo shaqaalahaba waxaan u mahadcelinayaa hay'adda shifaad oo isbeddel wanaagsan oo aad ugu faraxnay qolada SDF-na aad ugu faraxday halkan ka muujiyey waxaan rajaynayaa in dhowaan aan kusoo noqon doono haddii alla ka dhigo cusbitaalku dhammaystiran waxyaalo badan oo aanu saaka aragnay waa nuu gudbinay hay'adda SDF-ta ka codsanay inay qabtaan way naga ogolaadeen waxaan rajaynaynaa inay dhaqso u hirgeliyaan insha allah aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi